wanaagsan daawadeyaal meel kastoo caalamka kanagala socotaan. Halkani waa Haruna News. Daawadeyaal, kusoo dhawaada wareysi aanu la yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jowan oo ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland. In daawadeyaal sidii wada ognahay waxa ilaa haatan uu muran ka taagan yahay ciddii buuxin lahayd booskii uu golaha wakiilada Soomaaliland ka baneeyey alaab naxariista xildhibaan Ibraahin Axmed Haybe Ibraahin Kacaan oo dhowaan ku geeriyooday Hargeysa. In guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare ilaa aalaan may xaqiijin cidda buuxinaysa. In guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo maxkamadda sare ayaa ilaa haatan isku tuurtuuraya inay caddeeyeen ciddii buuxin lahayd booskii uu baneeyey xildhibaankaasi, iyada oo la sheegayo in muran uu dhexeeyo islamarkaana ay booskaasi ku muransan yihiin Xuseen Axmed Cadiid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Abis. In daawadeyaal Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland, islamarkaana waxa uu ahaa shaqsigii ku dhawaaqay saddexdii doorasho ee ugu horreeyey ee dalka laga qabtay iyo natiijadoodaba. In Cabdilaahi waxa aynu si gaar ah ugu xusi doonaa in maadaama uu ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee ku dhawaaqay natiijadii doorashada golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii, bal haatan sida ay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waqtigaasi u kala heleen cidda haatan booskaasi xaq u leh iyo sababaha keenay muranka haatan ka taagan. In Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar ugu horreyn in waxaad ka waraysaa in booskaasi uu baneeyey xildhibaan Ibraahin Axmed Haybe uu muran xoogan ka taagan yahay, maxaa la malaynaysaa maadaama dokumentkii lahayo in waqti xaadirkan booskaasi la isku qabsado? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Intaanan ka jawaabinta, waxaan leeyahay horta Ibraahin Axmed Haybe allah u naxariisto, samiriyii maana allah inaga siiyo, waan tacsiyey markuu dhintay. waxa weeyaan haddii aan ka jawaabo dadka, waxaan afeef baan dhiganaya. waxay u kalifay maanta inaan ka hadlo arrintan, oon caddeeyo waxa meesha yaalla. shalay toona halkaa fadhiya aflagaado, dad ii geystay dhowra, niman siyaasiyiina wax garada, oo aan ahayn labada nin ee labada nin ee la ysku garaacayo, midna aan ehel u ahayn oo ka duwan inay aniga igu aflagaadeen. qabiili aanan ku shaqayn, qabiili baa tahay. Xuseen Axmed Cadiid baad ka dambaysaa, waxaan adaa wada wax saasa. waxaan leeyahay taasi waxba kama jiraan. dadweynaha i daawanaya, anigu hadalka ma ag fadhiista, waan caddeeya. hay arkiina inaan ahay odaygii Arab Sheekh Isxaaq oo ha soo cumaamatay oo halka soo fadhiistay oo soo noolaaday oo leh dadkaygiibaa la dulmay. Xuseen Axmed Cadiid baan u dagaalamaya hay arkina. haddii aragtaan nin Soomaalilana muwaadina xogogaala komishiga doorashada min aasaaskeedii ilaa intii aan ka risayn gareynayay 2006-kii dabayaaqadiisii, intaana gacanta shanshana ka soo shaqaynayay. waxa weeyaan kulan guddoomiye ka ahaa iyo kulan guddoomiye ku-xigeenka ahaaba, dokumenti kasta oo noqoro amba natiijo kasta oon soo saarnana nuqul baan ka haya. taadii weydiisay imaka muran ma yaalla meesha? haddii muran yimaado waxaa imanaya, amba waxaan meesha ku jirin baa la soo gelinayaa, amba wax ku jiray baa laga saaraya, markaasu muran dhali kara. komishinku waxa weeye waa xisaabiyayaal, cod ma bixiyaan, wax kale ma sameeyaan. lambarka dalka dee garsoorna way noqon karaan, lambarka dadkan la tartamaya ay helaan ayuunba isu geeyaan. markay isu geeyaanna way ku dhawaaqaan natiijadiisa. haddaba tan maanta haddaan u soo noqdo go-aankii amba doorashadii 29-kii bishii 9-aad 2005-tii golaha baarlamaanka amba wakiilada aanu ku qabanay Hargeysa, natiijadeedii waa taa gacanta aan ku hayo. kamarada imika aan ku arko wataa anigaa ku dhawaaqay waa koobigii maalintii aan ka akhriyay. markaan dhammeeyey waxaan u qaybinay saxaafadda, xisbiyada, ciddii joogto dhan, goobjoogayaasha caalamka, meel walbana waa laga helayaa. xisbiyada koobiyadooda taalla anu maan samaysan. nuqulkii aan ku dhawaaqay maan tuurine, fayl baan geliyey. waan hayaa taariikh aanba buugaan ka qoro, maysorays waan ururiyaa, wuxuu la rikoor iga maqani ma jiroon samayn, waan hayaa wixiiba. waxa ku xigta halkan haddaba intaanan taa soo ka tegin, waxaan idin tusayaa labada nin, Xuseen Axmed Cadiid iyo maxaan ku idhaahdaayey Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, intaynan u gudbin in aad soo bandhigto qaabkii u kala horreeyaan labada shaqsi, waxaa jirta in guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay iska leeyihiin natiijada inay ku dhawaaqaan islamarkaana maxkamadda u gudbiyaan. guddiga doorashooyinku waxay ku doodayaan inay maxkamadda u direen baadhis ay kusoo kala saarayso labadan mas-uul. maxaa keenay in guddiga doorashooyinku ay arrintii maxkamadda ku riixaan? waad iga hortimid oo soo socday natiijada maxkamaddu shaqo kuma leh. maxkamaddu ma kala saarto, maxkamaddu waxay goynaysaa cid markiis dacweyso. waad iga hortimid anoo soo socda. go-aankii markii uu soo baxay aniga akhriyay, waan sheegnay, waanan u qaybinay, waa kaa.
markii intaas dhamaatay wixii natiijada soo baxay baarlamaan ahaa ee ahaa 28 xubnood iyana waan qoray anigaas ahay laftiisa wataa waraaqdan maxkamadda sare u gudbiyay wataa 28 xubnood aan ku muujinayo ninka la yiraahdo Allow naxariista uu dhintay imika ninka jeergaraynaya ina dhaadheere oo markaa ahaa ninka ugu daaweyn ayaa jeergarinayay oo leeyahay maxkamadda sare marka dhaarisaan shirka ugu horreeya yeeshaan la shirgudoon may doorane ninka ina dhaadheere ayaa gobolka saraag laga doortay ayaa ugu daaweyn xeerka dhigay ninka ugu daaweyn inuu jeergaray ayaa guddoomiye ka noqonaya fadhiga ugu horreeya anaa seexay anaan u gudbiyo kuwa 28 marka arrintu saasay u caddayd tii lagu gaadhay natiijadana waa tan xisbiga xisbi waxaa ku qoran dalka oo dhan natiijadii guud xisbi waliba intu ka helay gobol waliba intu ka helay qof waliba intu ka helay mid soo faa'iisiyay mid dhacayba marka markaan u soo noqdo labadan xubnood xuseen axmed caydiid iyo maxaanku yidhaahdaa maxamed muuse abees waxa weeyaan sidan ay u kala heleen waxa weeye xuseen axmed caydiid wuxuu ahaa liiska kulmiye xisbiga kulmiye wuxuu kaga jiray lambarka 13aad ayuu ahaa kayd kale wuxuu ahaa kulmiye sida codka loo kala helay ninka 5aad ayuu kaydka ahaa baarlamaankii markaa xisbiga kulmiye intii ka soo qayb gashay waxaanu helay 3918 cod sidaas ugu noqday kaydka 5aad lambar 5 waxaa ku xigay maxamed muuse abees faarax isna wuxuu helay 3979 cod waxaanu noqday kaydkii 6aad waxaa ku xigtay nimco xuseen qowdhan xaaji nuur waxay heshay 3639 kaydka 7aad bay ahayd waxaa ka horreeyay niman dhintay ismaaciil mahdi allaahu naxariisto oo balaaki ayaa kaydka 1aad ahaa oo 4943 helay uu soo galay waxaa ku xigay ismaaciil mahdi xuseen cilmi wuxuu helay 4848 kaydka 2aad baa uu dhintay waxaa ku xigay maxamuud jaamac warfaa wuxuu bedelay axmed weyne markuu dhintay wuxuu isna kaydka ahaa 4409 oo kaydka 3aad buu ahaa kaydka 4aad waxaa ahaa maxamed cabdi aadan liibaan iskeerso waxaanu helay 3905 cod kaydka 4aad buu ahaa xuseen axmed caydiid warsame kaydka 6aad buu ahaa marka waxa weye saasay u caddahay waa waraaqdan ku dhawaaqnayn gudbinay waxa meesha markaa dhacaya tanaana meel walba taalla dibad iyo gudaba dalka gudihiisa iyo xisbiya meel walba xisbiyada laga helayaa waxaa laga helayaa maxkamadda waxaa markaa dhacday anagu dadka dhacay maanaa gudbin liiskooda waxaanu gudbinow inta baarlamaanka noqotay ayaana madaxtooyadu qoranay gadaalba haddii la hayo waxaan ku yidhi markii marugu soo baxay waxaa ii yeedhay agaasimaha guud ee komishiga doorashada cabdiraxmaan siciid yuusuf wuxuu yihi cabdilaah wax dhogmantiya ma ka haysaa doorashooyinka waan hayaamaan wuxuu yihi fadlan noo keen aan kaa sawiranayo waanu imid waxaanu idinkaaba hayay waraaqii kaydka adaahayo de faylkii ku jiray sida caadigaana marka dee wax dhacaan kaylkuba faylka ii keena faylkii kaydku marka si u kala horreeyeen unbaa lagu qoray murano kama dhicin isaysi sare kama dhicin madoono ma iman xuseen axmed caydiid ka hor qaar baa imika aanba wasiire loo magacaabaa la bedelay kuwa dhintay baa la bedelay waxaa ugu dambeeyey kii imika dee wasiirada maalmaha dhaweed ugu magacaabay ka baxay waxaa kuwa dhintay baa jiray oo xamse ay kii xamse jeedaweynii allaw naxariistee oo diiday cabdilaahi caasi bedeli kuwo kaloo boora baa jiray kuwa berberaha meel markaa joogtahe agaasimaha guudumaa qori jiray oo maxkamad u gudbin jiray oo inta guddoomiye u keena guddoomiye ka seexay agaasimihii guud wuxuu igu yidhi markaa yidhi maxaad ka daawanaysaa liiska waad haysaa daanu koobigeygi baan haystaan maanti ka xaadiriyey wuxuu yidhi ma hayno kaydkii ma hayno waraaqiyo dhogmatigii maxaa dhacay baa wuxuu yidhi waanu gubnay dee lama gubi karo haddii la gubay waa dembi qaranka laga galay waayo baarlamaankii la doortay oon waqtigiisii dhammaan oo kaydkiisii imanaya wixii lagu kala saarayay waan gubnay dee caqliga lama guba dhig kii 60 baan imika haya waa kayd taariikhi ah imika waxaan ayaa nin kastoo baarlamaanka loo doortay soo baxay laba sawir uu leeyay faylkiisii
buug baan ku soo saaray dhawaan hadii Alla yiraahdo marka dokumenti lagu baa ma jiro waxa weeyaan waxa la daadaa dugbitaal idinka ay qalad dambiyadu ku tii marka waxaan leeyahay kuu hore ma weydiisay kuu hore caadi ba shaqaalaha weydiyay gumishiga weydiyay isaga mid walba isku saaray isaga aan gudbinay halkii wax ka qalloocday waa halkaa aanu murankal ma meel baahin iyo waagaasina marka nidaamkeebu u maray maadaama faylku mu soo saaray dibadda ka qoray jiray faylkii ma ka tabaxay faylkii wuu gubtay waan gubnay buur iyo waxa saxaya gudiga doorashada oo dhan gudiga doorashadu waa xubno maandhi waxaan maqal gashay lixba isku raacay wariyada Xuseen Baalaha loo gudbiyay haddana nin baa diido muran baa galay baa leeyahay maxkamaddu ma kala saarto oo maxkamadda waxa eeg marka leeyahay maxkamaddan loo soo cadeeyay imika waxa lii sheegay run iyo beexati ma weydiin waxa jira saddex nin ninka ugu ilaa loo soo cadeeyay maxkamadda nin dhintay iyo laba noo nin dhintay dhimay baa maxaa laga qori maxamed Ismaaciil lii baa xal jeeda iskeerso oo dhintay allah u naxariisto iyo xuseen abdi iyo maxamed muuse abeys saddexaan loo soo kala cadeeyay maxkamadda ninka xaq u leh maxkamaddu in la weydiiyo xaq maaha waajibna maaha maxkamadda waxa uu gudbiyay gudiga doorashada faylka la soo saaraya maxkamaddu u gudbinayaan maxkamadduna kaa gudigun bay u gudbinayaa dhaarinaya ninkii dabada baa rabaa ka u diraya marka waxa weeyaan wax maxkamad leedahay kumishigaale kumishigu waxa kala saaro kaydkii wixii la hayay dokumentiga ha lagu saaro haddii waraaqii la gubay faylka ku jiray sanaadiiqdii codbixinta waraaqii ku jiray baa yaala waa la eegi karaa marka meesha waxa weeyaan dad aan kala geyin inay isqabsadaan arimo maxamed muuse abeys iyo waa isugu ka yimid waa tallaawdii arabo soo noolaaday miyi waxa igu kalifiyey cadifi maan cadifi ima qaadin niman halkan igu caayeen mas-uuliyiin oo waaweyn daadeer ma kama istaahilo xuseen axmed caydiin isku fikrad ba weligay maanaan noqon isku koox maanaan ahaan jirin waxa weeyaan dee waa nin muwaadin oo xaq leh maxamed muuse abeysna waa nin xaq leh cidda madaxa isu gelisay wax qaldamay dhan meel amba meeshii waxbaa la soo geliyey waxaan ku jirin amba wax ku jiraa laga saaray wax ku jiray lagama saarin oo sida ahayd waraaqdii waxba lagama bedelin oo waatan oo waxaa la marwana horeeya labada xuseen axmed caydiin laba cod oo qulaan ka horeeya waxa kale la soo geliyey ee ku jira meesha muranka keenay hal la keenay iyo halka loo cuskaday ta meesha taalla waa taa waxay sheegayaan in waqtigii doorashadaad ku dhawaaqdeen in kadib baaris la sameeyey isla markaa baaristii la sameeyey ay soo baxday cod dheeraada oo uu helay maxamed muuse abeys natiijadana loo gubiyey maxkamadda hadday taallo maan anu ma ogeyn hadday isay jirtay soo baxday waxa ay lambar kale inay isaga horeysiiya kuseenna ay halkii u leeyahay geliyaan kana horumariyaan imakana hadday keena waa taleha la baarisalaa duuqdii kolley anugu waan joogo waxba layma sheegi waxaan ogaana ma jirto intaan waan ogey sidaan ogeyn bay ku baxday oo wax garsoo waxaas marka wixii la qariyo qurun baa ku jira waxa weeye ha soo saareen halkay ka bedeleen la waayeen hortiisa caana loogu barxaa labadani waa laba nilood ee ma geeyaan iyagu isxagaagtaan amba ummaddaba buuq la geliyo ha soo saareen kumishigu halkii leeyihiin halkaasay wax ka qaldanay lambarkaasoo halkaasaa ka soo baxay halkaasaa foodkaasaanu helay oo xaqiiqa ha sheegeen markaa ninkii lahaa ku qaato laakiin dadka madaxa la isu geliyay meesha ma taallo waxaan leeyahay natiijadii waa taanu hayno siyaasay u dhan tahay waxna lagama bedelin waxna laguma darin waa siday ahayd marka waxaan leeyahay natiijada leey waxbaa qaldamay dee waan jooga mas-uul magaa maxaan u ogaa waay maxaa layga qarinay ya maal ma ogey way bedeleenoo mar horeba bedelkii u dhici jiro iyadoo natiijada la bedeli riyaalo madaxweyne helay baa maxkamadda sare loo qoray waraaqoo la yidhi xisbiga wadani baa helay maan jeclayn kulmiyaa helay maan jeclayn inaan ka sheekeeyo way dhacday waraaqdii maalinta maan ogaaday soo celiyaan waan qoray dib baan soo celinay natiijadii 80-ka ahayd cod ee loogu dhawaaqay wadan ku helay riyaal iyo ku helay axmed yuusuf yaasiin ayaa markii dambe isbedeshay waxaanu baadhnay gobolladii oo dhan ayaan dib u baadhay bersona anugu waxaan helay 128 cod loo geliyey saaxil gobolka sanaag laba goor kulmiyey 128 maan ka jaray markaad u geysay 80 waa 2 boqol iyo 2 laatan shan udub ku dheeraad ahaa oo tog dheer ahaana waanu ka jaray
حكمت سرادي النتيجة وقاعدبة. سيلو وكر صنان كريان نظام كل شرعي يدنا. النتيجة هدي قاعدهم تا لدمبرين هبابي أي جارسة. النتيجة الرسمي جاي دواتها وإله يوجي والله بالله وما بل لقى بدل. أنا إني نومة عني. واتعال كأو كتال. هدام بيشي يدي حسبي ذا كيلس أنا كتقص وقاعدة. واتانو ما نسي قيبني. سدح الحسبي بوان سيني وحان سيني صحافة دي. وحنو سينا إتريشن أوبسيرفرسكي وحنو سينا قوتي ذا بربا ميلو بانسين ميلو بارغور كوي تالا تي واحد تاكل دونن ككاني تي سيا سوق اللي هاك صار غلط كمش كده رشون كمر كاي مك وقت هذا كان اللي بدهم بدل هو جني هرنا حسبك معرض كي وطني وابو قاعد عبير ده الحين من هذا أنا تنا محمد ما لين سامي سامي كوي يلا سامي واحد كوي يلا سالا بني نمك كلا سعر كري واي نين تلي محكمة الناس عاد يسكرسو لي ما بين محي كادر يلا يوم عارسته يحسير هلا بدها نين كان عدين وهاي وراي وهاي ونين كان عليه ده غرنا هل ما رحت غرنا لو ده رسول الله قبته ده قان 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 كم جاري كلام رمزي بس أنا أمسني أنا مر كم كرر سينغري قلت لي لا تلي ما دحوينه وتكاد لكم يشك اللي وسير بفرت ويري أو أمر كسير راعية أنا فدي لأن أنا سار عبد الله ورم حاقر سنسا مر كلام مستبد الله سمي وين دي دارو محكمة مستبد الله سمي يا مار إما كانوا حاليا هذا الكومي شو قاعد يسكوكر صورة هذه تدخل يسكو الدين بيعلى هدي اللي يسكي يسكو مور جيني يال مك الصلاة الدين تسي أضياسي محمد موس محمد موسى بس تعيد له رأي بالباح لقين مشرتو مال كلا دربان كلا قط مايا والله بدل إن من دشقة كل هين وحاليا بيعد ده كعكلي والكد جاي وما ضم ضع يسكو الدين وكا بقرها بيعلى كبد شو جنس أضياسي يسي أنا جو حنوارك نعبي اللي مارتي إن سداي تاي لقوه ده وكلا وري على حقه لكن دت كلا دربان كلا توما يا أنشقة عين ولا يجا عين. ولكن دت كم شيء كبحسن ما مسويه. وادت كبحسن كم شيء قصياسينه. والله برهنيه. وحلي هلا جدا يو. أنا جاكون عاية. جاكون شيء كم ماها. إذا قال ما عريق بدون ما. عربنا ما. وادت كلا وري هرجيسه. وأنا غلط. ما قرين يو الشيء جيه. وحوي يلا بدني وايل ما بتي. عبد الله عبد الحج عمر واحد شرتين دت بدنيا مسينا مو ورك صبح يا شيخن. إن مدح تويدو. عدد سهر سو يقود قدروشين كقرنك سلم ركنا يدوني سو إمبوس كاس وبوحيو محمد مصاب يسو هاتنا وشرك حكين كتر سن الحكومة دا عدد سيدا سمكم وضا قالوا مركان ما في لعيو هذا يسد عذبا مدحتو إذا دي مدحوينا تشرو مدحتو إذا هو مصاب يا عبدي موسى أنا هذا العذب عنكوا غانا خيامه هو سي دوسس يلاقى الحمضة هو صار حكم يشحاب يسكم أنا نقول قم أنا أقول ما في لعيو نصبيني هذا يسد عذبا ملك رأي سبيان waxay saameyn ku yeelanaysa qaranka oo dhan maxamed wuxuu noqonayaa iroob noqonayaa xuseen axmed aydi wadada aan taageeri jirin ba taageeray ma garatay waxa si kale fogaaliyay dimuqraadiyadii xisbiyadii cadaaladii kumishiga laga aaminka baxaya xukuumadii dowladka u dhaxeysa imi ka madaxweynuhu xisbi ma wadani kulmiye ucud intaba isaga madaxweynaha ma filay muuse inuu oray labada ninkaan ka ucud kan hadduu sayiraado dema aanay markaa nin هاوش قرن كي اللي هو آمني اسمه مدحويلة اللي هو آمني واللي قد ما تاجي واللي قد قدرني إن هاتوا حم وقتين لما بدينا عايز كل حريه حيان إن محكمة دي صار يوجد يوجد رشوينكو عدنا نتيجة خلوا واقصة إن لما دي مسؤول دوني إن بوس كاب حيان نلفت الكودن وقولوا يسكو مرين وقدم بنت ورئيسنا ما حد تلو سوتش ديني سالا بدنا نع عايز كل حريه حيان نتيجة دورشة إنين وحي جوين جو أني كلا وين لقوا مني لقوا أنا كجارين كاسام قلت كسمية أروح ملي على حالي muxuu gubaya yaa ilu gubo raqaa dogmatiga marka maxaa waxa hadlay maxaa xallo xal waxa uu kumishiga xilgiisa guuto de gaare oo ilaahay bal bali amba maxamed muusa abeesba lagu xasi xasan uu cuskalo cad oo la cadeyn karo
وريفر ريسك دي وراك لو كنت تيجي ديالو او ميسك لا سوري قال له تعدي له حسين كو قلعي واو ان با محمد او سال ليسك اي جد ني كاس على ساعه كو دمات لكن دتك يار مدخل ليسو جلي تبع ليسو خدي اديت كو ميسو غان جيسا غارو اديت بل ما سنت هاي داود الكاس و هو عبد الله عبد الحاج عمر عبد الله جوان او ها غدومي او ري غدغي دورشين كان سومالان اسلام مركان اها مسؤولكي كو دواقي natiijada doorashada baarlamaanka Soomaaliland ee dalka ka dhacday 2015 tan aan ku wareysanaynay cid muranka taagan cid buuxinaysa kursiga uu banayay Allaahu naxariistay xildhibaan Ibrahim Axmed Haybe oo kamid ah golaha wakiilada Soomaaliland wareysiga mid la mid inta ku kulmayno Cabdirsaq Good iyo Axmed iyo kamaradii Axmed idinkaga tagay sidaas inuu idinkaga